السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكان فيك السلام يا دمان bulshada Soomaaliyeed meel kasta ku nool adduunka daafaheeda horta waad garan kartaan kulbaanahan ba hadal leeyahay suuqeena hadlo waan u jeedaa inaan maanta hadlayo alxamdulillah rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa waxaan joogaa magaalada Dubai aniga walaalkii Subeer oo isaguna hadda iga duubay kamarada hadalka yaani idin badanin maalintii dhaweeytay ahayd sabtida ayaan waxaan ku lahaa show magaalada Hargeysa aniga iyo walaalkii DJ Subeer guest listigan wada aragtay magac qorna fanaanada Hargeysa ku qoray waxa dhacday showgeenu baaqday wuxuuna baaqday runtii ma ahayn duhurkii ma ahayn maalin kadib wuxuu baaqday the last 1 hour aniga la isoo dooni lahaa oo aan tagi lahaa showga already DJ Subeer oo stage-kii taagan yahay shicibkiina intay qaar soo galeen qaarna iridda taagan yihiin ay soo galayeen ayaa square meesha waxa ka qabtay niman hubaysan oo ciidan ah oo xabado wata ayaa Subeer iyo dhalinyaradii kamarada haystay ee duubi lahaa showgii ayaa square laga qaaday oo xabadii lagu lagu taageelay showkan waa cancel mana dhici doono waxay kadib arintii sidii bay ku dhacday inay baaqato markii la ogaaday in la yiri way ah showgu joojiseen waxa la yiri showga haddaad rabtaan idinku waad sii wadan kartaan haddaad taadiga DJ Subeer ah iyo fanaaniinta meesha ku qoran ee kamid yihiin xidigaha geeska cid kale iguma qornay waad sii wadan kartaan laakiin nasteexa in haday soo gasho xarig baan ugu dareynaa iska dasho ay dhigteen alxamdulillah rabbil caalamiin qadartaas may dhicin waxaan idin sheegayaa Hargeysa waa magaaladii fanku ka asaasmay saa wada garanaysan inta fanaan Soomaali ku jirta ee qiimo leh ee ma taqaanaa in wada dhageysano waa bariyay kulli meeshay ka soo asaasmeen abwaanin ka soo baxeen history bay leedahay qadiimo idinka ugu magac dareba hoygii fanka in Hargeysa tahay alxamdulillah noo xarameena historygaas mid kamid ah noqdo laakiin runtii warqad ka timi xilli madaxtooyada uu soo qoray wasiirka diinta iyo awqaafta qaabilsan ayaa warqadaas ku soo daawacay inaan show ka dhigi karin haddaan ahay shakhsiga nasteexo ah sababtana iyada isaga la weydiinaya maxay idin la tahay idinka fanki nasteexo markii la weydiiyay arintii la sii wareystay wuxuu yiri nasteexa fankeeda waxa weeye waa xaraan heesaha ay qaada xaraana heesaha hadday xaraan yihiin de kolba heesa xalaal ma qaada fanaanada kale ma nashiida ay qaadaan maxay sameeyaan we don't know I don't know kolba idinka taas ka jawaabaya tan labaad aan rabo inaan ku daro waxay tahay shicibka heer Hargeysa ee habeenkii isu soo diyaariyay showgayga inay ka qayb qaataan inta dhamaan fankayga xiisaysa waxa in leeyahay waan ka xumahay habeenkii qasaarada ee gabdhihii timii soo hagaagsaday soo labistay aniga laftarkayga timii soo hagaagsaday waan ka xumahay habeenkii wallahi si weyn buu dagaalameen waan idin ka mahad celinayaa dhamaantiin runtii marka waa idin soo sheeka dhaafay hadii calashaan maanta qalab halka ka dhacay qayb dadkii ka ahaa la sheegana fanaaniinta kamid ahaa magaalada deganaa iyagu ku sugnaa anna iyaga marti u ahaa waayo fanaanku meesha uu degan yahay marka loogu yimaado fanaanka kale waa inuu soo dhaweeyaa laakiin anigu fan lamaan kulmine waxaan la kulmay fan dariiq kala maraya sheeko kala watan waan la kulmay halkaas leegama sii harin markii la damcay habeenkii in aniga dadkii ii yimaadeen wiilashii TV-yadii iyo kameramaanyaashii damcay inay aniga wareystaan balay hadday hadasho waa xarig oo waliba meeshii la yiri waa xarig hotelkan deganaan square laga soo qabtay maalintii ku xigtay alxamdulillah rabbil caalamiin tigid baa aniga ii go'naa mar walba oo ka soo baxay wadanka tigidkii ii go'naa maalinta Norway ka soo baxayaan ku soo baxay shalay baa ii go'naa aeroboortka markaa isir ka soo baxna meeshii ayaa la igu qabsaday oo hadayna ahayn waliba aan u mahad celinayo dhalinyarada ka shaqeysa aeroboortka oo badigood u badnaa dad fankayga taageera markay arkeen baasaboorkayga iyo xalay arintii dhacday in iyada igala hadlin baa qolay galiyay waxa lagu yiraahday meesha ka timi waa xagee meeshaan ka imaanu boosaasan ka imid oo soo maray marka dhalinyaradiiba ayaa fankayga taageertay oo ma taqaanaa yirna saxa la sii daayo saas darteed baan ku soo baxay alxamdulillah rabbil caalamiin waan salaamaya dhamaantiin waan caafimaad qabaa anu waan jeclahay shicibkayga meel walba joogan waan taageersanahay waxaan anu khalad saari maayo amar alle ku dhacday waxani ma faantay waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo
انت حنوصن الله عافية بس بان لا هاي أنا عاف ما طبعا دبنتين واحد كتير ولكن دنيا ماذا يدنتين بوجاد ماشي أي عكتنا دقيسان دنتين أنا ولكن نضيف هيدي هاتو انت صبي كتير وانا كحوم دمانتين انتي هبين كاي صوت ديال بس مره بعد كان القلنيا سويرنا سيدو كلو وحيد الله كرالي هذا دمان فنانينتي aniga ay raboorka ugu soo dhaweysay oo kamid yahay saxardiid beerof iyo dhamaantii intaan ilaa wana qalbigan ku haya wali waxaan leeyahay waa mahadsantihiin thank you so much